gaarigan laga caddo u dalbanay baa noogu yimid halkii laanta marada sokodeeda ayaan ka soo qaadnay midkiisa maalintii labaad isagoo bartiya qofka socotada amba safarka barka geeriyad waxaan loo leeyahay warka geerida iyo hawgal macnaha dhimashada ku badnay maanta waxa weeyaan qofka fiirin jooga haddii gabadh umuuso markaaba way soo hadlaysatay ama dhibaato hesho waa loo gurbanaya awal marka isku gooday un baan ogaan jiray iskuud bay ahayd aan ka soo gudubnay oo toloso nagala soo dabaalatay banka geeriyaad waa dhul ballaaran oo saxaraw aan geeda lahayn oo ku yaalla Soomaaliland geeriyaad waxa uu ka mid yahay meelaha ugu halista badan marka la eegayo duruufaha dadka socotada ah gaar ahaan xilliyada abaarta iyo xagaaga waxaana uu leeyahay cimilo qallafsan dad badan ayaana ku leeday oo halkaasi lagu waayay iyadoo ay sababtu tahay iyadoo aanay goobtaasi ka jirin wax isgaarsiina oo dadku ay gurmad ku dalbadaan ama ay ku gartaan meesha ay u socdaan waxaana inta badan dadkaasi ay u dhiman jireen harraad kulayl ama daal daran halkan agtaada waxa ku dhimanaya maad ogaan jirin waddankana sidiisaba cimiladiisu gugi way kulushahay waa dabayl iyo aasow iyo xagaa kuloo siyaada ay leedahay waa lagu gu'i jiray baawur hadduu halkaa kaaga jabo wax alla wax gurmad iyo wax ogaanaya midnama jirin baabuurka iyo rakaabka wala bakhtiyasan baa la arki jiray qofka socotada amba safarka barka geeriyad waxaan loo leeyahay warka geerida iyo hawgal macnaha dhimashada ku badnay wax geeriyaad loo yidhi dadku markuu laba raadkiisa la guri jiray raadkana dabayshu ma aasi jirtay iminka dhacdooyinka waaweyn waxaan sii xasuustaa nin la odhan jiray ina koosaar oo baabuurkiisa intuu ka yimidey lughaya ayuu sarfeera kale ku gaday uu noqday timaatu ka luba habeenkii siduu u wareegaysanayey waagi beri 9 qof baa saareed baa la yidhi gabadh bakaadh gabadh labaad hadday isgaarsiin jirta habeenkii markuu magaaladii waayay buu hadli lahaa wuxuu odhan lahaa warniya waan lumay soo lugma gurmadeen maskiiladaha nuucaay ma dhaceen hooyooyin uurla ayaa ka mid ah kuwa halistaasi ay galaafatay oo umul halkaasi ugu dhintay iyagoo aan helin daryeel caafimaad oo ku habboon waxaa kale oo banka geeriyaad uu caan ku yahay xayawaannada halista badan sida abeesada oo ka mid ah xamaaratada dilaaga ah maanta waxa weeyaan qofka fiirin jooga haddii gabadh umuuso markaaba way soo hadlaysatay ama dhibaato hesho waa loo gurbanaya awal marka isku gooday un baan ogaan jiray banka geeriyaad wakhtiga xagaaga waxaa ka dhaca kuleyl daran oo mararka qaarkood dabaylo wata muddo aad u dheer dadka deegaanku waxay la tacaalayeen nolol adag mana jirin biyo iyo cunto ku filan oo dhulkaasi laga heli karo hilgiyalkan socda mid gaadhiyalkan kaga jabay bari dhexdii hay taariikh uu lugeeyo gaadhiga halka yar kaga jabay buu tagi jiray deedna markuu tagi jiray buu dhaafay waddadii buu ka baydho wuxuu maray laanta marada waddada martay wuxuu socday ilaa iyo meelaa dhowr iyo 10 kilomitir uu dhamay markaa waddadii maahayna tu kala laabay 3 cisho yar raadinaynay inuu gaadhigii halkii qoladii kale ugu tagay kaga tagay gaadhiga ayaa warkiina soo geliyo waa ninkii yimid magaalada ee sugaynay cuntada noo soo doonay maad aragteen markaasaan ku nidhi maya uu naga soo baxay xagiinaas uu naga soo baxay telefoon ma jiro wax lagala hadlay ma jirto raadcadtayga gurmad gala gabadhi ma jiro baabuurtuna ugu yareedo wadalaanta sawartay liwicaddan gaadhi u dalban gaadhigan liwicadda u dalbanay baa noogu yimid halkii laanta marada sokodeeda ayaan ka soo qaadnay midkiisa maalintii labaad isagoo bartiya nin gaadhi weyn wato ahaa
hadduu telefoon sito maalintii markiiba dee uu soo hadilaa war waan dhammaysanahay waan lumay halkaasaan joogaa. dhibaatooyinka ka jira banka Geeriyaad ma ahayn kuwa hal maalin ah balse waxay ahaayeen kuwa soo noqnoqda dadkuna waxay ahaayeen kuwa go'doonsan oo adeegyo waafi aan goobtaasi ka helin. waqtiyadaasi hore ee aynu ka hadlayno dhibaatooyinka jiray waxa ugu sii darnaa isgaarsiin la'aanta. iskuud bay ahayd aan ka soo gudubnay oo taloso nagala soo dabaalatay. waqti 10 sano hadda laga joogo waxaa deegaanadaasi tagtay sharikadda Telesom oo meesha ka saartay khasaarihii bulshada soo gaari jiray gaar ahaan dhimashadii iyo dayacii ay keentay isgaarsiin la'aantu. Telesom waa gurmadka koobay ka tahay bulshada dhexdeeda. gurmadka koobay ka tahay iyada kuuka haddayna dee hadalkaasi jirin cidna meeshay lama soo ogaadin halkan agteedu ma lagu bartay. Telesom waxay saashay masiibooyinkii nooc waxa ahaay dadka haysta ayay Telesom soo dhaweysay saashay adduunkiiba wuxuu noqday qof iyo jeebki telefoonka jeebkaaga ku jira iyo adiga iyo qofka kale ee doonaysa dibacid baa u dhaxaysa saddexdii way ka taagantiinay markaa Telesom waxay soo dhaweysay waxyaalaha ay ka soo badan bay tahay. isgaarsiinta casriga ah waxay si weyn u sahlaysaa in dadka deegaanku ay helaan warbixino iyo macluumaad muhiim ah oo ku saabsan xaaladda deegaanka ka taagan amniga cimilada iyo arrimo kale oo muhiim u ah. markii dambana saadkii baa yimid saadku markuu yimidayna annagoo tukaankayga iska fadhiyaan darana saaba hawl fulintii ugu weyneed baa markaana timid aad iyo aad baan ugu mahad celinaa Telesomta waayo culaysyo badan bay naga furteen xagga isgaarsiintu horumar badanna way keentay oo dadkii xanibnaaye aan warkooda aan muddo kala helayn baa wixii oo dhan baa fududaaday. ugu dambayn sharikadda Telesom waxaa deegaanadaasi ay gaadhsiisay adeegga lacagta la isugu diro ee saad iyo internet wanaagsan oo xawaare sare leh. lacagta jeebkayga kuma aamino anigu laakiin waxaan ku aaminaa Telesom sababta waxa weeye hadday moobilka iigu jirto moobilka hadduu iga halaabo lacagtii waxaan aaminsan inaan helayo laakiin jeebka walba miyay kaa luntay miyay kaa dhacday xaggay martay xaggee marnaba markaaba Telesom aan kula horta anigu waayo waa faa'iidooyinka aan ku arkay bay ka mid tahay yaa faa'iidooyinka aan ku arkay ayay ka mid tahay aad iyo aad baan ugu mahadsantahay shirkaddu fikirka iyo waxyaabaha ay noo keentay dhammaantood waa faa'iido bay noo ahayd baa anaga laydhkii ee isgaarsiintii internetkii waxoo dhanba dee dhulka waddanka dabadiisi baan ku naallaa si dhaqsa marka iyaduna soo gaarsiisay waddankii baan la mid noqonay dee marka aad iyo aad waa gurmad bay noo ahayd markaad xagga ka eegtay isgaarsiinta xagga ganacsiga xagga laydhka dhinac walba gaar ahaan weliba qolada waxaan nahay badda ka shaqaysa wax akhbaaro oonu kala heli jirnay ma jirin laakiin imiga xataa bacmistirku bay ka qayb qaadato markaanu kalluunka raadinayno hebel waxay ka joogtaa halka kalluunkii ma haysaa maanta waanu haynaa ayaanka yimaada wistaawi soo kordhisay horta aad awla dhagaal indha la'aan bay ahayd. ma sahlana in sharikaddu ay isgaarsiinta gaarsiiso dhulka baadiyaha ah ee buuraha bannaanada iyo badda ka kooban hase ahaatee sharikadda Telesom iyadoo u dadaalaysa dadkeeda ayaa waxa ay gaarsiisay adeegyada ay u baahan yihiin dadkeeda. Telesom waxay garab taagan tahay ummaddeeda.